السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا يو أصحابتا أنو إن كورس كان وذا بلاوني سي سي إن إيه إن وحن ما أنت بلاو دونا إن تشابتر كي كوباتن أرعصن بارتي وانكي لو أن نجي مركان كورس كشيء نيجي كنت تسي سو حن نجي إنه وأن نجي دهنا تشابتر وان يتشابتر تو يتشابتر تري وهاي رأسين بارت وان سيادرت ما أنت بلاو دونا بارت وان تشابتر كي سي كوبات ما أنت نوع حويا وما لنا حد أه صدق حياته ممكن نوفمبر لو بده يكون يلا بيا لاتن كويا وحاضر دعدي إن قرت أن قبل السنة أو هاد نال سلاسة أو هاد ويجي هراء إن أنا بلونه أو كوب بيجنا بيشنا حي كوب بيجنا ما أنت سلاسة أم بلان سنين تضبيه تبان كي وحن شيء ذا ستيدي نوفمبر أيه كوس حسنة إيه أنا بلونه لكن دب أيه نوع دعدي ما أنت واحد على إنه سهلي إن أنا بلونه شابتر كينو كوباد waxuu ku saabsan introduction hordhac ku saabsan TCIB TCB/IB oo waxa marka network balaaskan joognay waxaanu soo dhiganay waxyaalo badan oo basic oo la xidhiidha cilmiga network laakiin maanta laga bilaabo horaan soconayna oo practical iyo theory ba labada waan arki doona hadaba part 1 kan ama chapter kan leftigiisa ba ama saddexdan chapter ba ee part 1 hoos kalaaba aan ku celiyo waxaan ku part 1 kan leftigiisa ee saddexda chapter soos kalaan he waa iska xasuusin weyn horan soo aragnay laakiin waxay waa iska xasuusin oo waxaad arki doonta markaan dhex galna chapter kan gudiisa ba waa iska he muraajaco chapter ka soo socda waa iska muraajaco chapter ka soo socda muraajaco saddexda chapter oo part 1 raacsan oo muraajaco laakiin 20 chapter oo dhan ay soo koobaya oo si magaraasa dulmar ayaan dulmar doona oo sidii hore u dulisaagmeyno marka ma tuxneegi doona TCIB network marka fiidiyowdan waqtiga hore waa laga badinaya oo ilaa 10 minit 10 minit gaadhan waa suurtagal balaan eegna do horta go'rayn waxa aad iyo aad u munaasabsan inaad dib ugu celino horta network muxuu aha mar walba network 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 waa hawaye waa shabakad hadduu shabakad waxa noqon kareysa marka dusha laga eego shabakad ay dad sameysteen oo magaraansa urur oo kala oo computerro ku asalay mala socota oo imku xajiday inaad taqaan mooyaano shabakad ay dumar iska leeyna loo yaqaan win oo waxay ka dhisan tahay xaafada xidigta ay ka dhisan tahay waxa loo yaqaan women integrated network waa loo yaqaan salaamani computerro ma yaqaan laakiin waa shabakad iskood isku xidha xaafadahan mala socota marka kelmadda network mar walba yaniyadeedu ku soo dhicin computer network oo kaliya laakiin marka la raaciyo computer network ayaa noqonaysa tan inagu isla naqaano hayd computerada shabakad ee computerada marka la isku xiro shabakada sinista loo yaqaan computer network hadaan marka ku jiraa tusaale hadaan ku jiraado car network ama caris network waa waxa weey shabakada gawaarida isku xidha marka macmar ee macradaha oo isku xidmo oo wadaagin tusaale macrad been leeyahayna macradda leeyahayna macradda leeyahay dhulkeena macradda isku geeyay waxa leenahay waa caris ama magaran sakaris network online hadaba waxa taas marka la eego luqad ahaan hadaan soo noqono computer network waxa laga wadaa codmay ama isku xidmay computer asan iska top iyo server iska top iyo server sawtuna waxa to communicate with another si midbuunt kale wala xidhin computer wana hadii computer wana ka yahay oo kanu yahay file server inaad aragtid oo maleenaya hadii aan shabakad ma wada xidhi kare laakiin marka shabakad wada xidhi ka dhaxayso ay wada xidhiir kare waxa ri ka dhaxeeyo marka computer network waa waxay hadii lagu wax leeyahay waa computer isku xidho computer sana qama mobile ama computer each device of computer waa taqaan waxa computer oo isku xidma si wax u wadaagaan ba loo yaqaan computer network hadoo faa'iideenka uu network noo leeyahay maxaa kamida marka network sameeyna waxa la yeelana meel central storage oo xogta lagu kaydiyo oo sida halkan kaaga muuqata sawirkeenan shabakada halka ka sameysata maxaad aragtaa halka waxa yaala client 1 baa jooga halkaana client 2 halkaana client 3 halkaan waxa jira halkaana client 3 halkaan client 4 oo kale markana ay computerradaasi ay magaraansa network sameysteen meel gooni ah ay feerasho ku urursadeen oo loo yaqaan file server meel gooni ah ay ku urursadeen wixii printi ah ay daabacaa printi server buu bixiyay marka server iskiisii gooni aanu gaari doonaay marka aanu
network aan sameeyin waxa sameysanna me central ah oo waxaan doonaa digana tusaale kale waxaan ahay macal adna macalin baa tahaybilna waa macal iskalna waa macal dadna computer ay keen ku urur leh imtixaanaadka ayaan dhana war computeradan way tahay sanaga xumaadan server gooni ah ama computer gooni ah aanu magaran sawu xumaamadno oo aanu ka dhigno inuu noo ururiyo imtixaananka dad waxaan waxaan doonaa serverka exam server ama waxaan nahay ka soo qaad waxaan nahay dhaqtar baan ahay anaa dhaqtar baa tahay isaguna waa dhaqtar 12 inoo dhaqtar baan ahay computer baan gooni leh anaga asxaabtayda kalena computer gooni waxaan dhana wariyahay dadka bukaanada hee si aan isku ogaano meel yaro gooni ya computer gooni tan maamadno aanu doorano computer intaan isheebsano gooni ya aanu ku urursano dhammaan wixii hee ee bukaanada warbixintooda ku saabsan sidaa darteed computerkaasi wuxuu noqonayaa hee beesha server buu noqonayaa marka server wax kala ma waa computer loo cumaamaday oo wax kala ba loo idman oo leedi adu waxay noo kaayd hada server ma qashay hadaba aan horo socono een network feedings waxa ka mid ah qof walba uu ku soo biiri karay oo wax badan oo baahantii ma jirto een problem key hadii problem dhacana si fudud loo ogaanayo tusaale hadii computer halka yaala kan kala computer yaala kan kala computer yaalo markay mushkilad dhacdo yar adkaanaysa laakiin markay mushkilad ay joogto aad iyo aad u fudanaysaayo waan gaar darasa loo xaliyo xal la tarbishiinta ma jira reliability ku kalsoonaantana way badnaanaysaa security ba aad u badnaanaya ila socota waxyaalo badan ayaa markay faa'iido u leeyahay network sidoo garatid faa'iido network ku leeyahay هل شيء يمبلت صار واحد يتصل عليه هدي أنا أنا جو هيا فاي معنات اللي بدينا أرتاي بعنا هاي امتحان منو جلينا امتحان كيسا أنا جلنا فايل بعنا هيا امتحان معنا إني صدري فايل كي بعنا هدي كمبيوتر كي جو فايل كاس كتشرو وأنا تركتي أنا فايل كي أتشيد وسيوغلو سيوغلو وانا كلام سيوغلو وانا كلام سيوغلو وانا كلام كمبيوتر كي كقاضي قصة خرس لكن مركب نتويك تشرو وانا كلام هذا ورياي ونكون صدري يا قب صدري miyana sayn federada federan federan waa uu leeyahay halka security ga haatay hadaba waxaan eeg doonaa tvs of network network kuma kala jooga qaybihiisa waxaan maleynayaa fiidiyowga inuu yar badnaado ee tvs ka waxaan ka dhigi doonaa fiidiyowga soo socda intaasan ku soo koobina wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh